wasiirka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka galmudug axmed shire maxamed falagle ayaa maanta magaalada dhuusamareebka ka dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne kadib gelinkii dambe ee shalay oo guddiga doorashooyinka galmudug uu ka gudoomay warqadiisa musharaxnimo munaasabadan oo bulshada reer dhuusamareeb uu kula hadlayay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka xildhibaanada galmudug maamulka dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xildhibaan xuseen xirsi faarax oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug iyo qaar ka mid a ka soo qaybgalayaasha munaasabadan oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo waxgarad ayaa musharaxa ku booriyey dadaalkiisan uu ku raadinayo kursiga madaxtinimo ee galmudug iyagoo u jeediyey dardaaran insha allahu sida uu baabku sheegaba ilaahay ha nagu kaa maaragtay qayb gelin waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo inaan ka sheego anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada galmudug annagu musharax waxaan u naqaanaa ninkii isdiiwaan geliya oo qaata shahaadada musharaxnimo ninkii yiraahda laamiga ka yiraahda muxuu ahaa musharaxaan ahay xildhibaanada galmudug diyaar u ahaa inay qof walbaba ay hoos istaagaano yidhaahdaan bal waxaad rabto noo sheeg annagu waxaan diyaar u nahay musharax kasta ee galmuduga ee buuxiya shuruudaha musharaxnimo inaan ka dhagaysanno barnaamijkiisa siyaasadeed waxaan ku leenahay mudane musharax soo dhowow ku soo dhowow gacmo furan waxaan farxadnoo ah inaan maanta soo dhoweynayno musharaxiin badan ayaan soo dhoweynay oo masraxa usoo istaagnay inaan maanta soo dhoweynayno nin aan naqaano galmudug gudaheeda inta uu joogay waxa uu ka qabta naqaano haddana uu istaagay inuu waxa dhiman dhammaystiro marka waxaan ku leenahay farxad ayaan kula qaybsanaynaa marka hore mudane musharax madaxweyne soo dhowowoo soo dhoweynaynaa markaa intaas ka soo tago axmed falagle koleyba qofna loogama sheekaynaayo waxa uu galmudug ka soo qabtay soomaaliya u soo qabtay kulligan waa ka wada dheregsanahay salaam baadigeed mudane musharax soo dhowow ku soo dhowow galmudug ku soo dhowow inaad ka shaqaysid sidaad madaxweyne ku noqon lahayd dalkaana madaxweyne uga dhismi lahaa soo dhowow anigu malihii haddaad qayr leedahay iyo haddii aad qayr lahayn midna oran mahayo laakiin haddii aad qayr lahayn intaan maba dhex timaadeen fulanacasi wax ma fulin karo waa fariido waa nin feejigan fulanacasina wax ma fulin karo allah facale xildhibaanow war falagle foodka ugu tuura musharax madaxweyne axmed shire falagle oo bulshada la hadlay ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey ujeeddada uu isu soo sharaxay iyo qorshihiisa siyaasadeed hadda waxaa la yidhi wuxuu maxalan u yahay haddii af soomaaliga lagu tuntay markaan eego mudane qoorqoor hadda hadday isaga holin waayeen oo anigu aan holiyey waxaan leeyahay aniga isagu waa ninka qoora waa ninkiisa kalow waxaan rabaa inaan baaq u diro oo haddii laa kuuro yahay ciddii doonaysa inay tartanto haddii waqtuu haray waxa weeye ana ugu dambeeyey oo wasiir laygu ogaa oo aan baal xufto samayn oo aan cido soo marmarin oo aan jeeb soo salsalaaxin inaan ta maanta imid la isoo xarmado oo xildhibaanadu u yimaadaan waxay astaan u tahay ninkaan baqayn inuu goobta u xeeran tahay oo meeshu ay tahay meelaa la kala xidhin dadkuna ilbaxa yahay xor iyo xalaal la yihiin ballan qabyaalla'aan inaannu ku midowno xilliga qadada la gaaray hadalkana waa badiyey wa billaahi tawfiiq codkan hadlay siiyo haddii allah igu talagalo musharax madaxweyne galmudug axmed shire falagle ayaa ka mid ah musharaxiin kooban oo iska diiwaan geliyay guddiga doorashooyinka galmudug ee heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxaana uu qayb ka yahay shakhsiyaad wakhti kooban ka hor ku soo biiray saaxada musharaxnimo ee xilka madaxweynenimo ee galmudug cabdulaahi warsamo rooble somali news t v dhuusamareeb